السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ميلك استوتشوكتان واحد كسور دواتان ورك اللباد يا ربسيا نيوز قطب بدأ الوركيغ حلقان اتكو داوان دونتان نوحا كاميدا دولة دا انجريس كوين كبدان بقول اسكاري ادريس قدها دالك يتوبيا ولها مان كي قرمد المدوبة يا كشر يا حالة دا الصومالي بريكان كي يكين يا عدادين يا حبت شوكين كرد عدا يتوبيا يقو ولي رجاك قبائن حلقة قارو هشيس لدحدق الدولة دا يا معارض كدالكاسي dawladda Mareykanka ayaa markale ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka dagaalada ay la dagan yihiin Ethiopia wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland waxa uu kulan la qaatay kusimaha xafiiska dawladda Ingiriiska ee Soomaaliland daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karo loo warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena ofisan laakiin inta ka horeysa u diyaar garoobay qadar adeega bulshada ah shirkada boodari waxay idii keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban 1 kilo 2 kilo 10 kilo waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idin dhow dawladda ingiriiska ayaa in ka badan 100 askari oo fadhigood yahay Kenya u diyaarisay inay gudaha u galaan Ethiopia si ay gacan uga geystaan daad gureynta muwaadiniinta Britishka ah ee ay colaaduhu ku qabsadeen gudaha Ethiopia sida uu sheegay wargeyska The Times ee ka soo baxay dalka ingiriiska askartu waxay sameyn doonaan daad gureyn la mid ah tii Kabul ka dhacday markii ay dhacday dawladda Afghanistan ee Taliban la wareegtay talada dalkaasi dawladda ingiriisku waxay sheegtay in arrintan kala xajootay madaxda sare ee Ethiopia dawladda Mareykanka ayaa markale ku boorisay muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka dagaalada ay la dagan yihiin Ethiopia sida uu dhaqsiyaha badan Mareykanku waxay shacabka u sheegay inay san jiri doonin daad gureyn la mid ah tii Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyay ka hor qabsashada Taliban ay militarigu ka soo qaadeen kumanaan qof safaaradda Mareykanka ayaa baaqan waday maalmo waxayna u sheegaysaa shacabka inay duulimaadyada rayidka ah uga baxaan dalka Ethiopia halkaas oo ay suuragal tahay in mucaaridka ay u soo ruqansadaan caasimadda Addis Ababa safaaradda ayaa deyn u yaboode kuwa aan awoodin inay si degdeg ah u iibsadaan tigidhada waxa aan sidaas u sameynaynaa ma aha inaan ka rajo qabin nabad balse waa inaan nahay kuwa garowshiya leh ayuu yiri Ned Price oo ah afhayeenka waaxda arrimaha dibadda waxa uu sheegay inuu ka cabsi qabo jahwareer ka dhex dhaca shacabka oo ah wixii aan ku aragnay Afghanistan waa wax dawladda Mareykanka ay ka sameyn karto meel kasto dunida ka mid ah Mareykanka ayaa kor iyo kadib maalmihii ay Taliban soo galeen Kabul waxa ay soo daad gureeyeen 132,000 oo qof oo isku jira shacab Mareykan ah iyo Afghanistaniyiin la shaqeyn jiray iyo qoysaskooda wixii aan Afghanistan ka sameeynay waxay ahaayeen gaar hase yeeshee ma ahan waxa ay dawladda Mareykanku mar kale ka sameyn karto meel kale oo dunida ah ayuu depress ma jirto sabab ay dadka Mareykanku u sugaan ilaa daqiiqada ugu dambeysa si ay duulimaad rayid ah ugu baxaan dalku yaala geeska Afrika golaha amniga qaramada midoobay ayaa caawa yeelanaya kulan ay uga xajoonayaan xaaladda Soomaaliya iyadoo warbixin laga dhageysan doono ergeyga qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan sidoo kale danjiraha midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa golaha amniga siin doona warbixin ku saabsan xaaladda howlgalka amsoom ee waajibaadkiisa uu ku eegayay bisha December dawladda Soomaaliya iyo midowga Afrika ayaa isku fahmayla mustaqbalka howlgalka amsoom oo hadda uu mugdi ku jiro kadib markii gudiga nabadda ee midowga Afrika la yimid qorshe wax looga bedelaya howlgalkani golaha amniga ayaa la filayaa inay muddo 6 bilood ah u kordhiyaan howlgalka amsoom balse golaha ma taageersana qorshaha uu gudiga nabadda midowga Afrika ka riixayo ee ku saabsan mustaqbalka amsoom xiriirka sii xumaanaya ee midowga Afrika iyo dawladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa in 6 bilood gudahood amsoom ay mas'uuliyadeeda amni ku wareejiso ciidamada amniga Soomaaliya
Mareykanka iyo Kenya ayaa arbacada maanta cadaadiyay xabad joojin ka dhacday Ethiopia iyagoo wali rajo ka qaba in xal lagu heshiiyo la dhexdhigo dawladda iyo mucaaradka dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken oo ku guda jira safar uu ku maray saddex dal oo Afrikaan ah oo sidoo kale ay qayb ka yihiin Nigeria iyo Senegal ayaa digniin ka muujiyay dib uga laabashada dimuqraadiyadda ee dunida isagoo oo Kenya ku dhiirigeliyay inay qabato doorasho xor ah sanadka soo socda. Blinken ayaa saacad iyo bad la hadlayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uu la yeeshay wadahadallo markii hore la qorsheeyay 10 daqiiqo kaliya. Kenyatta ayaa axaddii booqasho laba filan ah ku tagay Addis Ababa halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaare Abiy Ahmed xilli mucaaradka Tigreegu ay ku hanjabeen in ay u ruqaansan doonaan caasimadda. Waxaan aaminsanahay suuragalnimada ah in Ethiopia ay xal u hesho xasaradan. Waxaan aaminsanahay in xabad joojin ay suuragal tahay. Waxaa sidaasi tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Rachel Omama, oo ay shir jiraayid si wada jir ah u wada qabteen Antonio Blinken kadib wada hadalladii ay yeesheen. Blinken ayaa ku baaqay tallaabooyin xoogan loo qaado nabadda iyo in dib loo bilaabo kaalmada bini'aadanimada iyada oo boqolaal kun oo qof ay wajahayaan xaalad macaluul oo kale ah. Waxaan ku celinayaa baaqeena ku saabsan in dhammaan dhinacyada ay si degdeg ah u bilaabaan wadaxaajood dhab ah oo ku saabsan joojinta colaadaha shuruud la'aan, ayuu yiri Blinken. Ethiopia ayaa muddo xulafo dhow la ahayd Mareykanka, hase yeeshee Washington ayaa waxaa niyadjabiyay xayiraadda lagu sameeyay inay gargaar la gaadhsiiyo gobolka Tigreega oo qaramada midoobay ay sheegtay inuu wajahayo cunaqabateyn bini'aadanimo. Blinken ayaa maanta sheegay in Mareykanka aanu meesha ka saaraynin inuu dilalka ka dhacay Tigreegu ku qeexo xasuuq. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la qaatay kusimaha xafiiska UK ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo weheliyay wasiir ku-xigeenka amniga iyo la taliyaha wasiirka ayaa kulan la qaatay kusimaha xafiiska UK ay ku leedahay Somaliland Master Morgan Riley iyo Master Martin Curtis. Kulankaas ayaa ujeedadiisa lagu sheegay inay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Ingiriiska isla markaana kor loogu qaadi lahaa hannaanka wada shaqeyneed ee labada dal. Tiro ka mid ah darawallada gawaarida gargaarka ee qaramada midoobay oo ay xidhay dowladda Ethiopia toddobaadkii hore ayaa la sii daayay sida uu sheegay afhayeen u hadlay qaramada midoobay. Afhayeenka waa la hay'adda gargaarka ee qaramada midoobay oo lagu magacaabo Farhan Haq ayaa sheegay in 34 ka mid ah darawallada la xidhay la sii daayay balse 36 kale ay wali xabsiga ku jiraan. Wararka Reuters iyo AFP ayaa sheegay in 27 darawal oo ka tirsanaa hay'adda cunnada adduunka ee WFP lagu xidhay jimcihii la soo dhaafay magaalada Samara ee gobolka Canfarta. Waxa uu rajo ka muujiyay in la sii deyn doono qaar ka mid ah wadayaasha gawaarida ee hadda xidhan. Shaqaale ka tirsan qaramada midoobay ayaa la xidhay kadib markii xaalad degdeg ah ay dhawaan ku dhawaaqday dowladda federaalka Ethiopia, iyadoo qaramada midoobayna ay walaac ka muujisay xiritaanka shaqaalaheeda oo ay sheegtay inay arrintaasi saameyn ku yeelan karto gargaar gaarsiinta dadka tabaaleysan ee ku nool qaybo ka mid ah dalka Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareedintan warkan warkixiya kulmi doono waxaan idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.